ardayda barata kulliyadda shariicada iyo qaanuunka ee jaamacadda Kismaayo ayaa deeq raashin ah siisay 60 qoys oo danyar ah oo ku nool gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubaland. Caawintan oo soo socotay 10ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa iskood isku xilqaamay arday wax ka barata jaamacadda Kismaayo, gaar ahaan kulliyadda shariicada, ayaa waxay uga gol leeyihiin sakaatul fidri iyo sadaqo looga farxinayo dadka tabaalaysan ee aan haysan wax ay ku ciidaan. Gudoomiyaha ardayda kulliyadda shariicada jaamacadda Kismaayo, R. Maxamed Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey caawintan iyo cidda ay ka timid. Maanta oo ah Ramadaanta maalmihii ugu dambeeyey, dadkuna ay sooman yihiin 28 uu gabagabo marayo, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan halkan isoogu nimaadno barnaamij inagoo wadna weliba khayri ah. Ardada kulliyadda shareecada ee jaamacadda Kismaayo ayaa waxay u istaagtay 10kii dambe ee bisha Ramadaan inay ka shaqeeyaan, ay caawiyaan dadka danyarta ah, ay soo ururiyaan zakaatu fidriga iyo barnaamij sadaqa ah intaba. Dadkii aan isdhihi karay waa dadka ugu mudan in markaasi la siiyo zakaatu fidriga ayaan maanta halkan u wacnay isooguna yeernay. Ilaahay waa noo suurtageliyey, waxaan rabnaa insha allah inaan barnaamijka zakaatu fidriga ah oo ugu talagalay 60 qoys inaan gaarsiino raashinkaas, baan rabnaa inaan maanta aan qaybino. Sheekh Mawliid Maxamed Aadan oo ku hadlayay maamulka kulliyadda shareecada ayaa dhankiisa ka hadlay faa'iidada ay leedahay zakaatul fidriga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay'a. Qofkii qof sooman afuriya ajrigiisii oo kale ayuu leeyahay isaga oo aan laga nuqsaaminaynin. Qofkii uu afuriye ee soomanaa ajrigiisii waxba aan laga nuqsaaminaynin, oo mid walba ajrigoodii gaar loo siinayo. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo ugu mahadcelinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan iyo ardada isxilqaantay iyagoo arday ah, haddana inay dadka walaalahooda oo maaragtay tabaalaysan ay afuriyaan ama ay zakaatu fidriga siiyaan ama ay isu istaagaan tacaawunkooda, guud ahaan maamulka jaamacadda iyo TV-ga iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa u mahadcelinaynaa. Waa barnaamij khayri ah oo dacawiya. Ugu dambeyn, Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed, gudoomiyaha jaamacadda Kismaayo, ayaa ku ammaanay ardaydii soo qabanqaabisay hawshan khayriga ah. Runtii waa arrin bogaadin mudan iyo in loo riyaaqo. Waa arday yaryar oo xil inuu saaran yahay gartay, dadkooda uu ka saaran yahay. Runtii jaamacaddu waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah waxbarashada ka sakow, in dadka wax loo qabto ama dacwo diiniya ha la gaarsiiyo ama olole caafimaad waxa laga gaarsiiyo ama wacyigelin kale ha la siiyo ama tabarucaadkan oo kale wax loogu qabto, in bulshada wax loo qabto. Marka waxa weeye runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin in loo riyaaqo ay tahay, waa arrin wanaageeda leh. Arday yaryar oo da'da ah oo hawshan gartay, waxaan leeyahay Ilaahay xooggiinnii iyo caqligii aad ku keenteen iyo meeshii laga soo bixiyey iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii abaabushay, Ilaahay khayra siiyo. Cabdiqaadir Axmed Cali, Muqbaayaha Jubaland, Kismaayo.